xukuumaddu sidaa horeba u ogtihiin aada horeba ogeydeen waxay go-aansatay in dibaabeyn lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed. Tirakoobkii hore ee la sameeyey qeybtiisii hore way dhammaatay, aada iyo aada baa loogu guulaystay. Bunjirka waxay laga gaaray waxa in la tirakoobo ciidanka, qof kasta oo ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ka tirsanna uu maro biometric, uu maro loo sameeyo account, tirakoob rasmi ah oo account, nin walba uu ku mushaar qaato account halkii uu awal mushaar gacanta lagu sii jiray, kaasna uu ka dhammaaday ciidanka xooga dalka soomaaliyeed. Nin kastoo ciidan ka tirsan waxaa maanta uu leeyahay account loogu soo shubo account. Qeybta hore sidaas ku dhammaatay. Waxaa hadda bilaabaynaa mashruuca qeybtiisa labaad, dib u habaynta qeybtiisa labaad oo kow laba ujeeda leh. Ujeedada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay, in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay, unless uu uga maqan yahay, uu uga maqan yahay sababo mucayana, ciidanku cidan dagaal ku jira, sababo mucayana oo la ogyahay, taliyo ogyahay uu ku maqan yahay, in marka nin walba laga helo meeshiisi. Qeybta labaad, in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay. Xero la-aanta ciidanku xero la-aan bay u badan yihiin, teenooyin wey waxay degan yihiin. Marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu samayn lahaa, sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha, meelahaasay u kala muhiimsan yihiin, meelaha caafimaadkii, biyihii iyo wax walba sidii loogu samayn lahaa, in mataqaanaysaa lasoo xaqiijiyo oo lasoo tirakoobo, iyo sida loo kala priority lagu kala horumarin lahaa oo mashruuca labaad qeybtiisaas u bilaaban lahaa. Nin kastoo marka taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed xil baa ka saaran, taliyaasha ololka, taliyaasha qeybaha, dhammaantood taliyaasha ururadaba xil baa ka saaran inay la shaqeeyaan guddigaas tegi doona ee soo tirakoobka mar labaad soo duxin doona, soona xilin kara, soona xaqiijin kara xaaladda meesha ku sugan iyo xaaladda ciidanka. Waxaa laga rabaa inaad la shaqeysaan, baa laydinka rabaa ood gacan ku siisaan ood soo dhoweysaan. Waxaan mar labaad ku boorinayaa dhammaan masraakiisha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed, khaas ahaan taliyaasha qeybaha, taliyaasha ololka, taliyaasha ururada, in arrintaas iska xil saartaan oo fulisaan. Saldhigga jiritaanka ciidanka xooga dalka soomaaliyeed waa jiritaanka qarannimada soomaaliyeed. Si qarannimada soomaaliyeed aan u difaacno, waxaan u baahanahay xil wuxuu naga saaran yahay inaan u diyaarino ciidan difaaca dalkan. Waana idinka ragga xilkaas uu saaran yahay, waana ragga u dhaartana waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa marka la timaadaan dowladdu markii qeybteeda ka timid dhammaystirtay, ida idinkuna saraakiisha inaad qeybtiisa kasoo baxdaan. Waan aaminsanahay inaad ku filantihiin inaad kasoo bixi kartaan. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa arrintaas siday tahay inugu soo baxdaan oo aada u diyaarisaan ciidankii dalkan difaaci lahaa. Waan aaminsanahay inaad kasoo baxaysaan. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum.